dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay xirtay gudoomiyaha ku xigeenkii gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isxaaq Al-Qaadi iyo gudoomiyaha degmada Baar Dheere Ismaaciil Cabdi Qorax kaas oo dhawaan ay soo magacaawday maamulka Jubaland labadan mas'uul ayaa ka soo horjeeday dhaqdhaqaaqa maalmihii la soo dhaafay ee dowladda ay ka wada gobolka Gedo waxayna sidoo kale ahaayeen labada mas'uul ee kaliya ay ka soo horjeeday dowladda Soomaaliya maadaama mas'uuliyiintii kale ee gobolka ay raaceen dowladda xogeyaasha idaacadda kunniye ayaa sheegaya in taliyaha qaybta 43 ee ciidanka xoogga dalka kaas oo ku qanciyay inay u soo raacaan magaalada Muqdisho kadibna markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ciidamada ammaanka ay ku wargeliyeen saraakiishii la socotay labadan mas'uul inay amar u qabaan inay xiraan labadan shaqsi dhinaca kale maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wixii ka dhaca gobolka Gedo ee mas'uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Soomaaliya afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibrahim oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto mas'uuliyadda dhibaatadii ka dhacday gobolka Gedo marka ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan beesha caalamka iyo waxaan u sheegaynaa in dhibaatada ay halkaa ka dhacday caqabadii ka timaad in dowladda mas'uuliyadda ay qaadanayso wiilka Soomaaliyeed Jubbaland waxay ka warwareegaysay waxaan dareemaynaa inay ciidanka la keenay iyo ciidankii sii joogay dhammaan inay isku cadawgeen cadawgooda shabaab u yahay laakiin dowladdu taa mid ka beddelay ayay qabtay in wiilasha isku laysa ay rartay Jubbaland waxay ka warwareegaysanaysaa ama annaga ka arintaan aad ugu wareegsaneen in wiilal Soomaaliyeed aan iska horkeenno isku dhintaan laakiin caqabadii ka yimaada dowladda ayaa mas'uulka halka aan waayno waxay tahay dowladda roolka ay leedahay ku laabato deegaanka nabad weeye dad baa mas'uuliyadda hayay amnigeeda la hayay wax caqabado iyo wax dhibaatooyin midna kama isii jirin caqabada dowladda ay ka abuureysay iyo carqalada ay ka wada hajoojiso dayti joojin caqabada ay mas'uuliyadda ay qaado ciidamada ka tirsan booliska iyo militariga Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay la wareegayay deegaanada degmooyin hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo iyada oo maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay duulaan ku tahay maamulka Jubbaland gudoomiyasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la yeesheen gudiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan faahfaahinaya gudiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxay gudoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku wareejiyeen cutub ka mid ah dastuurka dalka kaasoo la soo qorlabixiyay qabiltirkan ayaa qaatay in ka badan 2 sano waxaana la doonayaa la soo gabagabeeyo dhamaadka sanadkeenii soo dhaafnay ee 2019 balse maysan dhicin sida fadhiga soo socday baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa la doonayaa in lagu meelmariyo dastuurka dalka inta kadibna afti dadweyne loo qaado xogaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Haaji Cabdi Buuxo oo la warbaahinta wareejinta cutubyada dastuurka dalka kadib ayaa sheegay waxay soo bandhigeen oo ay ku wareejiyeen labada gudoomiye mid walba nuqul ah qormada labaad ama daraafka labaad ee dastuurka oo dhamaystiran ayay ku wareejiyeen marka wixii hadda ka dambeeya waxa ugu horeeya hadda ay markaa ka codsadeen in gudoomiyeyaashu ay hirgeliyaan ansixinta qaraarka ansixinta dastuurka ka macnihiisu waxa weeye dastuurka marka uu baarlamaanku ansixinayo procedure-ka ama qaabka uu u marayo ayaa loo baahan yahay horta qaraarka in labada gole ansixiyaan waa la akhriyay oo golaha waa lagu hor akhriyay waa laga hadlay hadda in shir loo qabto mar labaad labada aqal oo fadhiya si loo ansixiyo waayakaasi wuxuu faa'iidada u leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay waxa weeye danka la ansixin hirgelintii in baarlamaanka ka doodo cutubyadii uu ka koobnaa nuqulka labaad ama ka finalka la keenayo suuragal ma noqonayso sababtoo wax kastaa wuxuu u baahan yahay inuu qaab la isku ogyahay oo loo ansixinayo uu jiro marka waxay codsadeen inta aanan la xirin kan fadhigan in la ansixiyo waa dhibaatooyin jira ayay aad uga cabanayeen oo ah xagga dhaqaalaha miisaaniyadda oo ay u baahan yihiin waqtigii loogu talagalay inay helaan inta u qoondaysan waqtigii loogu talagalay ay helaan hadday tahay gudiga la socodka iyo hadday tahay gudiga madaxa bannaan cabashadooda waxay u badan tahay miisaaniyad la'aan oo ay shaqadii dib uga dhigayso marka waxay codsadeen in gudoonku uu ka caawiyo dhibaatooyinka ay soo sheegteen oo ah xagga miisaaniyadda in laga caawiyo si ay u helaan wuxuu u helaan waqtigii ay rabeen wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saale Axmed Jaamac ayaa sheegay kala hore in isoo gabagabeyn doonaan qabiyeetirka dastuurka dalka bisha July ay soo socota kadib markii 6 bilood hor lahay ku dareen qabiyeetirka dastuurka si ay ugu soo dhameeyaan qaybaha ka hara dastuurka gaar ahaan kuwa u baahan wada xajoodka siyaasadeed maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay eedeen u jeediyeen wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya sida warkan magaalada Johor naga soo diray wariyaha Bashir Cali Daahir
وزير كوهجينكا وزارة بيرها هيرشابل محمد بشير قاسم دقرة يا كوئي دولة فدرالك الصومالي قارهان وزارة بيرها إن سنجرين هالمشروع أي كفولي سي دولة قبلات كيرشابل انت بغلنا سنجرين وضشاقين توصى أي لليهين وزارة بيرها دولة فدرالك الصومالي وعنو تلمامين إجران هيادو لنك بيرها كوشغل أو بحية مشاريع taaso aan la soo gaarsiinin deegaanada Hirshabeelle waxa la wixii soo maray dawladda federaalka ee wasaaradda beeraha inay seeno soo gaarin maxay ala wax xiriir oo hoos ay la sameeyaan male walaxay nagu soo agaasimaan male walaxay na weydiyaan male hawadaas ay ka shaqeeyaan bisha waxaan leenahay imaada wasaaradda beeraha xafiiskeedii aan shaqadan halkaas aan ka wadno si umada loogu wada shaqeeyo hadii kale noo daaya doorka wasaaradda beeraha ee federaalka ee wasaaradda beeraha Hirshabeelle ayaa iska leh arrimaha beeraha ku saabsan hawlahaana noo daaya sida ugu talagalnay inay u dhaxanayaan doonina waxa kale oo leeyahay wasaaradda beeraha ee federaalku ee waa wasaaraddeen inta badan anaga ayaa jecelina la shaqeyno hal shay oo soo agaasimeen oo ay wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle la wadaageen ee wax qabada ma jirto marka laga reebo in hay'adaha deeqda bixiyo markaan codsiyo u dirno aan isku aragno meeshaas ayagoo ayagana mas'uuliyadda Hirshabeelle sheeganaayo ama mid qaranka waxaan leenahay walaalayaal waxaan diyaar u nahay la shaqeyntiina balse naga daaya Hirshabeelle dowladda ayaa ka jirto idinkuna waxaad rabtaan Hirshabeelle ka hor sideed u maamulo jirteen Hirshabeelle inaad u maamushaan dhinaca kale wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed bashiir qaasin daqarre ayaa sheegay in si qaldan loo bixiyay matooro loogu talagalay beeraleyda Hirshabeelle qaladaadka dhacay ay ka mid tahay qorshahaasi matooradaas waxaan ka bixinay Balcad waxaan ka bixinay Jawhar waxaan ka bixinay Maaday waxaan ugu dambeeyay Buluburti iyo Baladweyne ay ahayd qorshe xumo uu sameeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo ku takri farid awoodeed ayay ku dhacday in matooradii loogu talagalay Buluburti ay ku dhamaadaan Baladweyne warkaan ka soo yeeray wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed bashiir qaasin daqarre ayaa waxa uu imaanayaa xilli beeraleyda ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ee dhibaatooyin aad u adag ay la daalaa dhacayaan gaar ahaan fatahaadii ku dhuftay beerahooda bashiir cali daahir raadiyo kulmiye jawhar weli wararka Hirshabeelle ku aadanayo nagu guda jirnaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa Mareykanka iyo qaramada midoobay waxa uu kala hadlay arrimaha fatahaadaha ee maamulka Hirshabeelle maxamed cali cadle wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa magaalada muqdisho uu kulan kula qaatay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ambassador James Iswam labada mas'uul ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen daadajinta golaha deegaanka Hirshabeelle iyo wax ka qabashada arrimaha barakacyaasha fatahaadaha iyo arrimo kale dhinaca kale wasiir cadle ayaa xarunta ugu weyn hay'adaha UNK ee xalane waxa uu kula kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ambassador Donald Yamamoto iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in ay maamulka Hirshabeelle ka caawin doonaan ka hortaga arrimaha fatahaadaha oo dhibaato farbadan ku haya deegaanada maamulka Hirshabeelle wararka ka imaanayaan gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in dad ku sumoobay hilib ay cuneen la dhigay isbitaal ku yaala degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo sida warkana ku faahfaahinayo wariyaha Xuseen Cabdulla Maxamed deegaan dhowr kilometir u jira xarunta degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ama magaalada gudaheeda ka fog waxaa la soo sheegayaa in 13kii bisha January ee sanadkan dhowr maalmood ka hor ay dad ku cuneen neef geela oo la sheegay inuu sumeysan yahay 180 qof ayuu saameyn ku yeeshay neefkaasi sumeysna laba qof ayaa la sheegay inay dhinteen in ka badan 180 kalena hadda ay la xanuunsan yihiin waxaa laga dareenayaa qaar ka mid ah xaaladooda caafimaad ma jirto dawooyin dhaqaatiir wanaagsan oo heleen markii xarunta magaalada gudaheeda la keenay dhaqaatiir sidoo kale aan qalab wanaagsan haysan oo ay la kulmeen waxay u sheegeen inaysan waxba u qaban karin odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaas ka arimisa ugu baaqay in si degdeg ah dhaqaatiir iyo dawo loogu soo diro 180 qof dad ka badan oo saameyn ku yeeshay neefkaas geela oo la sheegay inuu sumeysna oo lagu qalay xaafad kadibna dad ay kala qaybsadeen nabadoon Axmed Aadan Maxamed oo ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo ayaa waramay dhibaatada laga dhaxlay neefkaas geela oo la sheegay inuu sumeysan yahay meeshii wax ka dhaceen waxa weeye laba tuulo waaye laba tuulo oo degmada Doolow
hoosta ga waayo marka tuulo waxaan jiraa deegreeba tuulo kalena tuulo u dhawaayo adu wax yar qiyaasi wax yar 2 km wax ka yar 1 km meelaha ama la soo jira marka waxaa dhacday maalintii bisha ay ahayd oo bishii koowaad oo Janaayo sirdii koowaad kula aadareed jimcihii ayaa labada tuulo dhaxdooda geel soo dhalay geel meeshu ka aday marka hal baasho weysay xanuun saneed marka hashiba ninkii lahaaba wuxuu yiri hashan ima soconaysa waxaan rabaa in leega iyo la ka waamo waa lagu heshiiyay hashiba la qalay labadii tuulo ayaa maarkii hilibkii qaybsaday wax allaala wixii hilibkii afka saarayba mantar ishuban ku soo gooday ilaa iyo adigoo boqol hadda sida la ii sheegay 186 ruux baa qaala oo nin weyn iyo nin yar iyo xaweel iyo caruur kulli isku jira bulshada qiimaheeda ka koobnayd annina intii hilibkii afka saartay waa laba qofoodna way dhimatay laba qofoodna shalameed darraad waxaa loo qaaday doolow meesha dhakhtar weyn oo sidaasna ma joogo niman kalkaaliyaal iyo farmashiyaal meesha ay joogay way baareen waxay yiraahdeen nimankaan sun bay cabeen wax bay cuneen beerkii bararay waa mahadsantahay Xuseen Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho cudurka coronavirus oo ka dilaacay dalka Shiinaha kaas oo saameyn baan ku yeeshay guud ahaan caalamka Sharmarka Nuur UK ayaa warkan nooga soo diray South Africa gobolka KwaZulu-Natal caasimadda Durban ayaa waxa laga soo warinayaa laba kiis oo kale oo cudurka coronavirus kaas oo